الرحمن الرحيم كلنتي وعن اوناكسان ددكينا داوانيو كسو دواد وركه شنت غليبنو اي تي في غ اس بي سي حرنت لواد ام قدشا ان كلنا هيو سيتو سيدن كغي ايمانيا اني غوس في اسمان عبد الله يا ودياره qodobadeena waxaa ugu door koroon 20 qof ku dhawaad oo ku geeriyooday qaraxyo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka galmudug madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Kenya kaga qayb galay shir looga hadlayo dhaqaalaha badaha caalamiga ah 10 qof ku dhawaad oo ku geeriyooday qarax gaari oo ka dhacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo shir gudoomiyay shir looga hadlayay dib u habeynta qorshayaasha amniga dalka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo wufdi uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka shanta galibnimo hadii ee buweyne laga helo.